السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارته سودوادا مركلة iyo barnaamij kale barnaamijkeena maanta insha Allah taala waxaan ku ablaableyn doonaa guul darro weyn oo soo gaartay Uber iyo Lyft oo ah labada shirkadood oo ugu waaweyn dalkan Mareykanka monopoly-gana ku haysta xaggii transportation-ka ama tagaasidii dhanba la wareegay ayaa waxa state-ka Massachusetts ay ka xareysay 4 sano ka hor dacwad ka dhan ah taas oo sheegaysay in shaqaalahooda ama darawallada u shaqeeya oo isticmaala app-ka ay yihiin employees ama shaqaale caadi ah entitled ay u yihiin oo xaq ay u leeyihiin in la siiyo benefitskii shaqaalaha caadiga la siinayay lacag ku filan in la siiyo in healthcare caafimaad la siiyo in maaragtay social security benefits la siiyo waxaan oo dhan inay xaq u leeyihiin lacagta ay qaataanna lacag ku filan aysan ahayn waxaana ay loo suudkan iyo dacwadan waxa ay salka ku haysay dacwado fara badan oo dalkan Mareykanka ka dhacay sida stateska California Washington state-ka la yiraahdo Minnesota hataa way ku jirtaa stateyada loo suudka ku qabtay Uber iyo Lyft haddaba waxaan fiirin doonaa maxsuulkii ka soo baxay dacwadan ka dhanka ahayd oo ay xareysay haweeneyda attorney generalka oo xeer ilaaliyaha guud ee stateka Massachusetts iyo natiijadii ka soo baxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago so hadduu videogan ku soo gaaro insha allahu tacaala don't forget inaad share garaysid yacquub wuxuu dhihi jiray like-ta baalasha igaga daata so like the video insha allahu tacaala and subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay aan ku bilaabo Uber iyo Lyft ayaa waxa ay dalkan Mareykanka ku haystaan monopoly kaligood ayaa ka shaqeeya kadib markii tagaasidii ay qadka ka saareen waxaana ay darawaladooda ay ku nool yihiin nolol ka hooseysa nolosha caadiga ah iyo lacago waxayna ay bixiyaan lacago ka yar lacagaha ay bixiyaan stateska ama minimum wage-ka waxa loo yaqaano oo mandate-ka ah hataa waxaa dhaanto adoo McDonald's ka soo shaqeeyo mararka barkood marka aad wadid Uber X ama Lyft X aad wadid waxaa ku dhaanta adoo McDonald's ka soo shaqeeyo ayaa ka fiican mararka barkood marka aad fiiriso dhaqaalaha ka soo galayo dhibaatada gaarigaaga soo gaarayso oo maintenance-ga u baahan gaaska ka baxayo iyo insurance-ga oo adiga aad baxsanaysid so states badan ayaa ka gilgishay arrinkan laakiin nimankan niman aad u awood batay dhaqaale fara badanna haysta most of the lawsuits iyagaa ku guuleysta oo maxkamadaha markii lala aado laakiin tookadan waxaa soo bilaabatay in stateska ay ka guuleysanayaan marka loo fiiriyo California oo kale wixii kaga dhacay oo sharci la dhaho AB5 ayaa la baasiyey oo cabaar waqti badan ku qaatay Uber in ay maaragtay ka qaataan agreement ay ka galaan waxa kale oo hadda New York oo kale waa ka guuleysatay darawaladana lacag fiican ayaa loo qoray like $30 meesha stateyada kale ay bixiyaan only 69 cents a mile marka hadda waxa laga guuleystay Andrew Minnesota in ay darawalada siin doonaan $40 a milekii meesha marka hore ay bixin jireen 69 cents markii study badan la sameeyay ayaa waxa la ogaaday in Minnesota qofka si uu u sameeyo minimum wage oo lacagta ugu yar oo state-ka uu bixiyo inuu 89 cents a mile qaato ayaa lisla gaaray laakiin waxa isku fuuqsan doona warkan hadda aan idin wado oo ka soo baxay state-ka Massachusetts kaas oo dhigayo in darawallada la siin doono lacag minimum ah oo aysan ka hoos samayn karin saacadii iyo waliba waxaa loogu daray employee benefits-kii baa loogu daray oo qofkan sidii shaqaale ahaan ayuu benefits u helaya like inuu helayo sanadkii 40-hour week oo uu helayo 40 hours oo $21 ay bixinayaan saacadii oo vacation ah lacagtaasna waxa waa urursan kartaa sanadka markuu dhamaado ama da ofta qaadatana waa oo aad of qaadatana waxay ku beeranayaan week oo $21 saacadii ku siinayaan 40 saacadood ah haddii aadan qaadaninna lacag ahaan ay ku siinayaan lacagtaas so waxaa bilaabatay in employee benefits ay bixiyaan weli darawallada loo classify gareeyo in ay yihiin independent contractor marka lawsuitkan waxaa kale oo la jira in sick leave ay bixinayaan waxaa kale oo jiro oo dada xanuunsatid off qaadatid claim gareyn kartid sick leave
waxaa kale oo jirayo in healthcare-ka ay lacag bixinayaan stipend lacag oo la dhaho healthcare stipend oo ah in kaar caafimaad saa u gadatid dada kaar caafimaad haysanin in lacagta iyaga ay qaybtooda bixinayaan iyadana waa lagu qasbay waxaa kale oo ka mid ah arrinkan oo ay helayaan darawallada intii sano oo Uber iyo Lyft ay classify gareynayeen darawallada in aysan ahayn employees oo ay yihiin wax benefits ay xaq u lahayn oo ay yihiin independent contractor waxaa la ogaaday oo lawsuitkan lagu ogaaday in ay darawallada ay ku sameeyeen waxa la dhaho misclassification oo si qaldan ay u classify gareeyeen independent contractor baa tahay suuqa iska dhici un baa la dhahay un darawalka wax faa'iida ah waa leedahay male shaqee marka waxaa ka qayb qaatay programkan union baa ka qayb qaatay gruubo fara badan ayaa isugu yimi oo maaragtay ku booriyey in ninka la yidhaahdo attorney generalka waa gabar madow ah ay lawsuit ka keento Uber iyo Lyft marka packagekan waxaa ka mid ah in darawalka uu samaynayo $32.50 saacad kasta oo uu ku jiro ama ha shaqeeyo oo qof ha qaado ama yuusan shaqaynin oo qof yuusan qaadin so haddaa 8 hours shaqayso $32 an hour ayaa qaadanaysaa haddaa 10 hours shaqayso $32 an hour ayaa qaadanaysaa saacaddii ama gaariga la soo galo ama yaan la soo gelin lacagtaas xaq baa u leedahay dependent on timeka aad shaqaysidna waxaa urursan kartaa vacation time waxaa kale oo aad xaq u leedahay healthcare in stipend in laga siiyo labada arrinba waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo in employee benefits lagu siiyo laakiin weli independent contractor aad tahay markaa rabta soo shaqo tegaysid markaa rabtana gurigaaga iska joogaysid so they will track your hours from the appkay ka taraagaraynayaan dhib male $32 haddaa shaqaynaysid saacaddii waa minimumka ugu yar aad samayn kartid intaas ka badan inaad samayso unbay isku dayayaan si iyaga naftooda lacag ay u sameeyaan laakiin faa'iido weyn ayaa meesha darawallada ugu jirta packageka waxaa ka mid ah in $175 milyan oo dollar la ganaaxay Uber iyo Lyft oo xilligii darawallada ay ku sameeyeen misclassificationka oo ay sida qaldan u treat gareynayeen darawallo lacag yar la siinayay lacagtaas marka waxaa loo qaybin doonaa waxaa la dhahay former drivers iyo current drivers hadda jooga iyo kuwii horeba ayaa loo kala qaybin doonaa so lacag fiican ayaa meeshaas kasoo geli doonto darawallada inkastoo de intaasoo kun oo darawal ay shaqaynayso wax yar unbaa kaa soo gaaraya laakiin muhiimadda waxa waaye in laga guulaystay Uber iyo Lyft wixii ay wadeenna la hor istaagay darawallada Massachusetts degan stateka Massachusetts oo dhanna waaye ma aha hata city Massachusetts deganna waxa u soo hoyatay guul weyn ma aqaano stateska kale waxa ay sugayaan iyo xilliga ay wax keeni doonaan sida Colorado oo kale annaga degannahay laakiin way ku bilaabatay Seattle ayaa kusoo bilowday way ka guulaysatay New York ayaa maaragtay ku xigtay iyadana way ka guulaysatay Illinois waxbaa ka socda hadda Chicago iyo aageeda waxaa ka socda maaragtay wada hadallaa u socda Uber iyo Lyft si darawallada noloshooda kor loogu soo qaado oo standard of livingkooda ay aad u hooseeyo lacag yarna la siiyo mailkii oo wax faa'iidana aysan ay qabin wax benefitsna aysan ka qaadanin labadan tech giantska ah so California waa ka guulaysatay AB5 waxaa hadda January 1 miya malaynaya ha soo socota insha Allah taala dhaqan galayo Minnesota $40 in $40 ay bixiyaan instead of 69 cents a mile marka waxyaabo fara badan ayaa soo socda Uber iyo Lyft Massachusetts baa hadda ugu wanaagsan qofkii raba inuu maaragtay ka faa'iideysto oo degan aagaas New England Massachusetts driver ayaa noqon kartaa address Massachusetts aa qoranaysaa si aad uga faa'iideysato lacagahan faa'iidada ah oo benefitskan ay bixinayaan oo lagu qasbay iyo lacagtan minimum wage-ka ah oo $32 iyo barka ah waa the only state oo hadda minimum wage keentay benefitsna keentay darawalka inuu qaadan karo asaga oo weliba ah independent contractorkiisii ah mar wixii su'aal ah oo soo weydiin kartaan waa mahadsantihiin inaad video intaan soo daawatay don't forget to share insha Allah and like the video haddaad nagu cusub tahayna subscribe to the channel thank you very much